Ilmada Soomaaliland ayaa maalintii saddexaad duqeyn ba'an ku haya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool iyagoo hubi culus ka soo gamaya buuraha magaalada ku xeeran kuwaasoo isku dayay inay gudaha magaalada soo galaan maalintii saddexaad taasoo keentay in dadka deegaanka ay si weyn wali isaga difaacayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan ciidamada Soomaaliland ee siyaar xan darro ay u duqeynayaan dhulka ay shacabku ku dhaqan yihiin iyo xarumaha rayidka iyo kuwa biri magaalada sida masaajidada iyadoo markii saddexaad ay haatan ay maalintii saddexaad ay gantaala ku soo hoobanayaan cusbitaalka guud ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dhowr masaajid oo ku weyn magaalada ayaa waxaa ku soo dhacay hub aad u culus oo ciidamada Soomaaliland oo iyagu si aan loo meeldayn isla markaana aan bartilmaameed lahayn ugu duqeynaya magaalada. Waxay isku dayayaan inay geystaan khasaaraha ugu badan kadib markii ciidamada Soomaaliland ay ku guuldareysteen maalintii saddexaad inay kabahooda buurka ay dhigaan gudaha magaalada. Ciidamada ayaa la sheegay in ay mar walba gurmadka ugu faraha badan uga imaanaya magaalada Hargeysa isla markaana ay madaxweynaha Soomaaliland uu amar ku bixinayo inay sii wadaan xasuuqa halkaas ay ka wadaan, iyadoo la sheegay in balse ay tahli waayeen in ciidanka deegaanka iyagu si markaas helbadarar ah u difaacaya magaalada ay u diiday inay gudaha magaalada usoo galaan. Wararku waxay intaas ku darayaan in tacadiyada halkaas ay ka geysteen ay u badan yihiin duminta guryaha, masaajidada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale dhaawacyada oo la sheegay inay ugu tegeyso rasaasto qaybta cusbitaalka uu ku yaallo, iyagoo sidoo kale isku dayay inay duqeymo u geystaan xarumaha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay ku nool yihiin ee guryaha. Dhowr madfac ayaa kusoo dhacay qaar ka mid ah gudaha magaalada, waxaana la sheegay in meel magaalada banaankeeda ah oo 10 kilomitir u jirta ay ciidamada Soomaaliland soo dhaafi laayihiin kadibna ay door bideen inay isticmaalaan hubka iyo waliba agabka kale ee haystaan ee ka mid yihiin hubiyaasha baabuurta anti aircraftiga la yidhaahdo iyo dabcan sidoo kale agab kale oo isticmaalaya. Hase yeeshee, ciidanka deegaanka ayaa dhankooda waxay mascadihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku dadaaleen in gebi ahaanba ay u quskooyaan rabitaankooda ciidanka Soomaaliland ee ah magaalada inay xukunkala duqa magaalada Lascaanood ee Soomaaliland ayaa isaga iyo xubnaha golaha deegaanka ee la doortay waxay shir jiray ku qabteen bartamaha magaalada Lascaanood, waxayna halkaasi kaga dhawaaqeen inay Soomaaliland halkaasi ka wado tacadiyo aad u waaweyn, sidoo kalena ay magaalada dadka ku dagaalamaya ay yihiin difaacaya dadkii deegaanka u dhashay. Duqa magaalada ayaa halkaas wuxuu ka sheegay kana xaqiijiyay inuusan gebi ahaanba deegaanka ka jirin waxa ugu yeelay maleeshiyaad ka yimid iyo ciidamo ka yimid Puntland amase maleeshiyaad ka yimid Al-Shabaab, balse ay yihiin dadkii deegaanka oo ka dhiidhiyay isla markaana iska daafacaya weerarada xiro-xiraha ee sidoo kalena foolxumooyinka waaweyn wata ee ciidamada Soomaaliland ee Muusebiixi ka amar qaadanaya ay sameeyaan. Hadalladii maayarka iyo shirkiisa jiraydna waxaa ka mid ahaa bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii 2aad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Lascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh ay taagan tahay halkan 8 xildhibaan aanu ku hadlayna go-aan gole, waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqeynayo magaaladii Lascaanood, waxaanu caddaynaynaa in la duqeynayo goobihii caafimaadka, waxaanu caddaynaynaa in la duqeynayo masaajidadii, waxaanu caddaynaynaa in la duqeynayo kaalmihii shidaalka, waxaanu caddaynaynaa in la duqeynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taagannay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Lascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula, masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaanu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, jaamacadda carabta, qaramada midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Lascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Soomaaliland, inaysan Lascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Soomaaliland, inaysan Lascaanood ku dagaalamayn Federaal iyo Soomaaliland. In dagaalka Lascaanood ka socda uu u dhexeeyo shacabkii reer Lascaanood iyo ciidamadii Soomaaliland oo ka amar qaadanaya Muusebiixi Cabdi, waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo duqii degmada Lascaanood inaan Lascaanood argagixiso ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Lascaanood argagixiso ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Lascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Asuuq waa socdaa. Waxaan leeyahay Muusebiixi Cabdi, haddii dalkan inuu rajo kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, haddii kale
انت قف خير لا سعانود اما ديغانا كسو جيرو نول يحي داد كان وي دغالميا هذا العيدمادا لا بخينا بري انا دغالكو غاوين دونا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته دنكا كلي قار كميدا وخ غرات كا داد ديغان كا يلامها عافمادكا يا حقيقي ان دبا تاد خوغناي كا تاغنت هي ان ان لسكو هله كار اسبيتالكي غود اي مغالدا كدي ماركاي سومالا بارتماميد كا دغاتاي عيدنكا سومالان او ايغو دبر كدمه اسبيتالكا كوسوغان ميل وجيرتا 5 كيلومتر ايا حبكودو علوس وخا اسكو ديانه سو دول مريان اسبيتالكا لكن كو بدن ايا وخي كو دحايان بارتما اسبيتالكا كو سو كينتاي ان داد بدن اي كو دينتان كو كلي كو دحاوما اسبيتالكا غود قار كميدا دخاتيرتا ايا وحقيجيه وكالادا وررك روجرز اني كو سو دحين كانتالو قار كميدا وكالادا عربيغا ايا سدو كلي تبيني ارينتاسي qaramada midoobay ayaa ku dhawaaqday in baaritaan lagu sameeyo doono dambiyada halkaas ka dhacay madaxa guud ee hay'adda qaramada midoobay UN Human Rights loo yaqaan ayaa sheegay in baaritaanadu ay noqon doonaan kuwo la dadajiyo iyadoo sidoo kale warar sheegayaan in ay dirwo bilaabeen qaar ka mid ah khubarada ku sugan magaalooyinka Nairobi sababa in ay u korgalaan xaaladda magaalada isla markaana ay isku duwan sawirrada iyo muqaalada ka imaanaya gaar ahaan kuwa muujinaya dhibaatooyinka loo geystay dadka rayidka wararka qaar kood ayaa sheegay in sidoo kale dawladda Mareykanka ay ku lug yeelatay baaritaano isla markaana haatan ay ka shaqeynayso waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka sidii baaritaankaasi loo dadajin lahaa isla markaana lagu soo ogolaa dambiyada dagaal ee halkaas ka dhacay cid geysatay waxaana la sheegay in maamulka Soomaaliland iyo saraakiisha ayagu aan xasaanad lahayn maadaama ay sanahay dawladda aqoonsan yahay laga yaabo in ay dambiyada marka uu reesaba u qoolmaan sida ay wararka qaar kood xaqiijinaya haatan waxa la sheegay qaramada midoobay ay ka fikirayso sidoo kale inay koox u dirto meelaha ka dhidhu colaada sida magaalada Garoowe isla markaana ay u kuur gasho waxa xaaladu ay ku dhameyso iyo sidoo kale dambiyada dagaal ee halkaas ka dhacay magaalada oo dad badan ay ka barakaceen ayaa sidoo kale hay'adaha qaramada midoobay waxay ku baaqeen in la gargaaro dadka deegaanka ayaa wada isku tashi xoogan oo ay dadka magaalada kaga fogeynayaan ciidanka xiriiraha dadka deegaanka ayaa ku doodaya in hadii ciidanka Soomaaliland loo ogolaado in magaalada ay soo galaan inay geysanayaan wax ka badan dhibaatadan haddii ay geysteen sida daraadeedna ay tahay in lagu xakameeyo halkooda isla markaana laga saaro deegaanka odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen dhinacyada kale ee dhaqankooda in ay ugu baaqaan ciyaalkooda ayay raadeen si hadalka u dhigeen inay ka saaraan dagaalka isla markaana ay joojiyaan aflagaadooyinka iyo qadafyada waaweyn ee maamulka Soomaaliland ee ku tilmaamaya dadka deegaanka ku dhaqanaya argixisay yihiin arintaas ayaa muuqata mid xaaladda oo ka sii dartay isla markaana marba ka dambeysa waxay qadiyadu u eegtay mid lagu halisii gelaysa iyo culad baahsan iyo dhibaatooyin xoogan oo markaasi aad u daran goorsi wareysana maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inaysan iyagu colaada qayb ka ahayn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn colaada halkaas ka socota Puntland sidoo kalena ayaa qoonsan yihiin markaana taageersan yihiin go'aamada isku tashiga masiiriga ah ee dadka gobolada SSC ay gaareen kaas oo ay ku sheegeen inaysan iyagu haba yaraateysan ku jirin colaada ma jiro haba yaraatee wax ciidan oo Puntland ka socda oo ku jira dagaalka sida ay xaqiijinayaan dadka dagaalamaya iyo sidoo kale wax garadka iyo Puntland lafteeda sidoo kalena waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhawaan sheegtay in iyaduna tixgelinayso go'aanka dadka laascaano.